وفتي بلادن او هكامينه يا وزيركا رمها تبدا يسكاشي عالمك اه صومالي لنا دكتور عيسى كيد محمود هيا وان بابا هاي مجالات نيروبي عاصمه دالكا كينيا سفر كان او يحبلكا هيا وزيركا قرشينتا صومالا وزيركا كيكا ماليات كدوميا روكتا كنعسكا يقدوميا هارونتا دكانكا اي مجالات كيسا هيا وشددو تاي سيدي ايوكا كيب كيل هاينا شربلان وكدا يا مجالات نيروبي كاسولا كارن سنه يا سيدي وحلوكو قبلها khasaaraha ka dhashay dabkii dhawaaqa ka suuqa weyn ee waaheen oo ku yaala bartamaha magaalada Hargeysa shirkan ayaa markaa laga yimid wafdiga Soomaaliya waxa ka qayb galay iskuna soo dubbaray in ka badan 30 wadan oo ka mid ah dalalka qaaraan bixiyash ah kuwaas oo wafdi yimid dhawaan magaalada Hargeysa ay ballan qaadeen kulankoodan magaalada Nairobi markaa shirku dhamaaday ayaa waxa sidoo kale wafdiga ka socda Soomaaliland ee uu hoggaaminayo wasiir Ciise Kaid Maxamuud ah ay magaalada Nairobi kula kulmi doonaan jaaliyada Soomaaliland ee waddankaasi kuwaas oo iga warrami doonaan xaaladda guud ee dalka iyo wixii ay ku taageerayaan dadka ku tabeelay dabkii dhawaan qabsaday suuqa waheen Ciise Kaid Maxamuud ah wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland ayaa indhowayda safarada kala duwan ku gaala bixinaya wadamada saaxiibka la Soomaaliland waxana safaradiisii u dambeeyay uu ku tagay dalalka Ingiriiska, Mareykanka, Kanada iyo waliba qaar ka mid ah wadamada Scandinavianka waxana dhamaantood baa kala soo laabtay guulo la taaban karo dadka siyaasadda Soomaaliland u dhuntalala ayaa yana sheegay in ay wax badan iska bedelan hanaankii aqoonsi raadinta Soomaaliland waxana magaalada Berber loogu soo gabagabeeyay safiirada iyo wakiilada Soomaaliland u jooga dalalka saaxiibka la aqoon koror si toddobaad iyo u socday kaas oo laga rinsanayay sidii wax looga bedeli lahaa jihada cusub ee Soomaaliland ay u marto aqoonsi raadinta